kusoo dhawaada warka duurnimo macallinsiinimo iyo fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share gombel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaan cabdi shakuur cali mire oo fahad yaasin ka difaacay arrin xasaasi ah oo lagu haysto isla markaasina si weyn u dhaliilay mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo xilibaankani oo qaraabo dhow la ah madaxweyne farmaajo xilibaan cabdi shakuur cali mire oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyn loo soo jeediyay agaasimaha nisa fahad yaasin oo ahaa in xubno ka tirsan nisa oo ku soo daray guddiyada doorashooyinka qaranka waxaana uu tilmaamay arrintaasi in ay tahay waxba kama jiraan oo ay buubuuninayaan mucaaradka ugu waaweyn dalka cabdishakuur cali mire oo ku heyb ahay madaxweyne farmaajo kana mid ahay dadka sida weyn u difaaca ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay wadaan qalalaaso siyaasad isla markaasina ay gebi ahaanba doonaynin horumar xildhibaan cabdishakuur ayaa sheegay in fahad yaasin aanu siyaasadda soo faragelin waxa uu yidhi 4 sano ayaa maqlaynay fahad yaasin ayaa sameeyey fahad ayaa qortay fahad ayaa yidhi waa hadal siyaasadeed oo ujeeddada siyaasadeed laga leeyahay fahad siyaasad ma soo farageliyo shaqana kuma lahan marka qof rabo in dalkaani qalalaase la geliyo fahad ayuu la aadaa fahad ma ahan wax kasta ayuu yidhi cabdishakuur cali mire oo la hadlayay idaacadda v o a da ee afka soomaaliga hase ahaatee fahad yaasin ayaa la rumaysan yahay in 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay uu lahaa saamaynta ugu badan ee go'aanka gaarista siyaasadda dalka waxaana la aaminsan yahay marka loo eego howsha sirdoonka ee loo egmaday uu kaga fara dhuuban yahay xagga siyaasadda uu aad u milan yahay si kastaba ha ahaatee xildhibaankani oo madaxweyne farmaajo qaraabo dhow la ahi ayaa dhulka la galay mucaaradka isla markaasina sheegay in mar kasta ay afka ku hayaan fahad ayaa saan ah fahad ayaa yidhi fahad ayaa sidaan ahay isla markaasina xildhibaanka ayaa si weyn u difaacay in adeerkiisa farmaajo iyo fahad yaasin dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo saxiixay heshiiska doorashooyinka soona saaray war cusub madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa saxiixay heshiiska siyaasadda ee doorashooyinka dadban kaas oo golaha shacabka iyo aqalka sare ay si wada jir ahi cod aqlabiyad leh ugu ansixiyeen 26 Sebtembar 2020 madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskani uu caddayn buuxda u yahay sida ay uga go'an tahay maamulka uu hogaamiyo sii ambaqaadida hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyinka saldhigeedu yahay heshiiskii muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17 Sebtembar 2020 waxaan dalka u jihaynayaa doorasho laga soo bilaabo 1 Oktoobar ee sanadkani oo aan la saxiixanay madaxda dowlad goboleedka dalka heshiiskii habraacyada doorashooyinka waxaan qaadanay tallaabooyin heer federaal ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka banaadir dadaal ay ku bixiyeen in heshiiska laga gaaro wadahadalladii ku saabsanaa hannaanka doorashooyinka dalka ee qabsoomay samareeb iyo muqdisho sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ugu mahad celiyay guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaystirkii habraaci uu sharciga ku noqday heshiiskii siyaasadda ee doorashooyinka ugu dambeyntii madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududaynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskani ay ansixiyeen baarlamaanku kuna meel maray saxiixa madaxweynaha federaalka soomaaliya dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo ku baaqday in la joojiyo colaad beeleedyada ka socda gobollada dhexe ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa ku hadlay magaca dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka gaar ahaan gobollada mudug iyo galgaduud ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in xilligaani aan loo baahnayn colaad sokeeya islamarkaasina nabad ay wadaagaan ay ka wada noolaadaan dadka walaalaha ahi ee halkaasi wada dega ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar waxaa kale oo uu sheegay in shirkii 7 ahaa ee golaha wasiirada ay ka mid ahaayeen waxyaabaha looga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday dalka isla markaasina dowlad goboleedyada galmudug iyo dowladda dhexe kala shaqaynayso sidii loo xalin lahaa dagaalka waxaa ka wanaagsan dadka inay ka shaqeeyaan walaaltinimada si qabyaaladda iyo wada noolaashaha is-aqbalaadda iyo wada noolaashaha waayo dagaalka waxa uu saameeyey dad badan oo aan waxba galabsanin marka waxaan ku baaqaynaa in dagaalka la joojiyo ayuu yidhi mahdi guuleed khadar
xog xasaasiya cabdi xaashi oo si adag ugu jawaabay eedeyntii ugu timid mahdi guuleed isla markaasina dagaal celis xooggan ku qaaday mahdi guuleed qadar ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi ayaa meel ka dhac ku tilmaamay hadalka soo yeeray ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar sidoo kalena wuxuu sheegay inuu weli ku adkaysanayo go'aankii uu ku gaaray guddiyada ay dowladda magacaawday ee doorashooyinka 2021ka arrintaasi waa gaf isagana ayay u gaar tahay ayuu cabdi xaashi u sheegay idaacadda v o a da laanteeda afka soomaaliga sidoo kalena wuxuu taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin ku eedeeyey inuu isaga doonayo inuu soo xulo xubnaha ka mid noqonaya guddiyada codaynta ee doorashada dalka ka dhici doonta mushkiladda u dhexaysa dowladda dhexe iyo guddoomiyaha aqalka sare waxay tahay soo xulista guddiga doorashooyinka ee ka wakiilka ah somalilan wuxuuna sheegay inay doonayaan inay soo xulaan dadka halkaasi ka soo jeeda sidoo kalena ay guuldarro weyn ka imaan doonto haddii aan sidaasi la samaynin taasi oo macnaheeda tahay inuu dowladda federaalka soomaaliya u hanjabaya haddii ay ku adkaysato guddiyada ay sida gaarka u magacaawday ay ku doonaysa in xubnaha somalilan ee xildhibaanada soo magacaabaan waxaa laga cabsi qabaa in jadwalka doorasho doorashooyinka ay dib u dhacaan sababa la xiriira in la suluugsan yahay guddiyada doorashooyinka oo ay dowladdu magacowday oo la tuhmayo inay ku jiraan xubno ka tirsan nabadsugidda nisa shaqaalaha filla soomaaliya iyo qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo xubnaha mucaaradka waxay si cad u diidan yihiin guddiyada doorashooyinka ee ay dowladda magacowday waxayna aaminsan yihiin inay arrintaas ka soo horjeedo heshiiskii wadar ahaanta loo gaaray ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka waxaa laga digayaa qalalaase ka dhaca waddanka sidaa daraaddeed hay-ad caalami ah ayaa ku baaqday in muddo kororsi la sameeyo si dhibaatada looga baaqsado balse xubnaha mucaaradka way ka biyo diidan yihiin arrintaasi lama oga sida ay xaaladdu ku biyo shuban doonto balse waxaa aad looga digayaa dhibaato weyn oo ka dhacda dalka soomaaliya waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli soomaaliya ay ku jirto marxalad kor u kac ah tan iyo markii ay ka burburtay xukuumaddii militarigii horaantii sagaashamaadkii si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka xiisad aada u sii yeelaysa dhibaatooyinka ka taagan guddiga doorashooyinka isla markaasina waxaa laysku haystaa guddiga doorashooyinka qaranka oo mucaaradka oo dhan ka soo horjeesteen iyo guddiyada somalilan ee maamulaya doorashooyinka xildhibaanada federaalka soomaaliya ee muqdisho lagu qabanayo ayaa halkaasi khilaafkoodu aad u sii kacaya dhinaca kale weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay jowhar maalmo kadib doorashadii halkaasi ka dhacday faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe weerarkaasi ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska hir shabeelle ay ku leeyihiin xaafadda horseed ee magaalada jowhar inta la xaqiijiya laba askari ayay dhaawacyo ka soo gaareen weerarkaasi loo adeegsaday bamgacmeedka waxaana goobta isaga baxsaday kooxdii halkaasi falka ka geystay sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inay jirto dhimasho ka dhalatay weerarkaasi ciidamada ayaa furay rasaas muddo socotay inkastoo aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay rasmiga halkaasi weerarka kadib ciidamada ayaa bilaabay howlgallo guri guri ahi waxayna isku reeyeen guud ahaan xaafadaha horseed ee weerarkaasi uu ka dhacay maalmo ka hor waxaa jowhar kusoo gabagabobay doorashadii maamulka hir shabeelle waxaana degeneed xaaladda magaalada intii ay socotay doorashada hase yeeshee horey magaalada waxaa loogu dhex dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hir shabeelle kuwaasoo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro isla markaasina magaalada jowhar ayaa ammaankeeda aad loogu soo dayrinayay maalmihii u dambaysay